konton kun oo taageere oo xiran funaanada cadaan casaanka ah ee xulka Croatia ee isku soo baxay caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka taasoo ka dhignayd inay aad uga farabadnaayeen kuwii Spain oo noqday 10-kiiba hal xilligii loo sii socday ciyaartii ka dhacday Olympic Stadium walow aanay badankoodu garoonka gelin yeelkeeda markii garoonka gudaha loo galay waxaa qoorta u surmay kooxda aan la iska caabin karin ee uu wato macalin Luis de la Fuente taasoo ah koox ka dhisaalan ciyaal kubad lagu canqariyay kuwaasoo 3 gool ka gaarsiiyay 45 daqiiqadood ee ciyaarta ugu horeysa kuwaasoo ay ku qaaraameen Alvaro Morata, Fabian Ruiz iyo Dani Carvajal waxaana taasi gelisay taageerayaashii iyo ciyaartoydii faraha badnayd ee Croatia inay sirtay cidii ku soo qalday in ay u babac dhigi karaan xulka Spain weelasha Zlatko Dalic ayaa waxaa si sahal ah u kala dhumisay farsamada xulka Spain waxaan waliba falsafada macalin Luis de la Fuente u muuqataa mid ka halis badan ninkii uu bedelay ee Luis Enrique tiyo bandhigooda ay ka muuqdaan muruq iyo miisaan isku laran oo ay sidoo kale ku noodan tahay farsamadii farshaxanaysnayd ee lagu yaqaanay xulka Spain iyo baasas aad moodo in lagu sii qoray qofka ay ku socdaan oo loo yaqaano baasaska jooga ah 3 eber iyo bandhig boqolow ah waa bilowga qorshaha ay ku baxsanayaan inay markii 4 oo rikoord ah noqdaan horyaalada koobka qaramada Yurub Talyaaniga oo Spain isku wareeg ku jiraan ayaa isna ka soo noolaaday cabsi-cabsidii ciyaar bilowgooda kadib markii uu ciyaaryahan Nadim Bayrami gool kula soo kalahay ilbiriqsigii 23-aad wax noqday goolkii abid ugu dhaqsaha badnaa taariikhda koobka qaramada Yurub yeelkeeda Talyaaniga oo biseyl ballaaran iyo ilbaxnimo kubadeed muujiyay iskuma dhexdhicin macnawiyad ahaane waxay weliba sameeyeen bandhig qaangaar ah oo u qalma kooxaysata koobka loo tartamayo ee Euro 2024 iyagoo galinkii horeba kala furfuray hal xiraarihii Albania marar badanna weliba sigay goolal ay natiijada ku sii fugeyn kareen balse ciyaarta si la hubo umay dilin oo waxay ku badiyeen 2-1 ay goolasha lahaayeen labada laacib ee kooxda Inter ee Alessandro Bastoni iyo Nicolo Brella Waliba in falsafada Talyaanigu ay ku dhisan tahay dadaal wadareed oo aanay in badan diiradda saaraynin hibo fardi ah waxaa laga dhadhansan karay hadalka macalin Spalletti oo markii uu hilinka dadweynaha ee Rai Sport weydiiyay in xulka Talyaanigu uu ku tiirsan yahay laacibka Brella aad uga caroodi hadalkaasi isagoo yiri xul qaran waa inaanu hal qof ku tiirsanaanin maxaa yeelay waxaan haysanaa 26 laacib mana jecli aragtida ah xul weyn oo shakhsi ku tiirsan ayuu yiri Spalletti dhinaca kale marka aad maqasho xulka qaranka Ingiriiska waa inaad maqashaa taageerayaashiisa fowdada badan ee loo yaqaano hooligans waxaana durba taageerayaasha Ingiriisku fowdo ka sameeyeen magaalada Dusseldorf ee dalkaasi Jarmalka iyagoo ku heesay heesta ay Jarmalku aadka u necab yihiin ee 10 German Bombers tii ay weliba jirto in taageerayaasha Three Lions ay arrinta uga digeen booliiska Jarmalka kuwaasoo fariin cad misna maad badan ku soo qoray Don't be dicks oo la macno ah ha doqonoobinina Qiyaastii ilaa 300,000 oo taageerayaal Ingiriis ah ayaa la filayaa in ay joogi doonaan dalka Jarmalka bisha uu koobkani socdo. Waxaana heesta German Bombers oo sidoo kale halku dhageedu yahay If you are happy and you know it ay tilmaamaysaa dhibaatadii Jarmalka loogu geystay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ciyaaraha maanta dhacaya oo 3 iyo ay kala yihiin Poland iyo Netherlands oo soo horeysa waxaana xigi doonta Slovenia oo wajahaysa dalkaasi Denmark ka hor inta aanay isfara saarin Ingiriiska iyo Serbia oo iyaguna wata taageerayaal fowdawiyiin ah kuwaas oo ku ciyaari doona gegada Arena of Schalke ama Veltins Arena ee magaalada Gelsenkirchen haddii aanu eegno safafka ay dhici karto inay labada dhinac la soo shirtagaana Serbia waa Vanja Milankovic-Savic Milankovic Veljkovic Pavlovic, Zivkovic, Sergej Milankovic-Savic, Lukic, Kostic, Tadic, Mitrovic iyo Vlahovic. Xulka Ingiriiska oo gurigooda uga soo tagay laacibin ay kamid yihiin Grealish iyo Maguire waxa ay la soo shirtay karaan Pickford, Walker, Stones, Guehi, Trippier, Alexander-Arnold, Rice, Saka, Bellingham, Foden iyo Kane. Dhanka kale haddii aanu ka yaranno qodobada ku saabsan koobka qaramada Yurub oo aanu qaarada kale tagno laacibka Ronaldo de Assis Moreira oo sidoo kale loo yaqaano magaca uu caanka ku yahay ee Ronaldinho Gaucho ayaa weerar dhaleecayn ku qaaday xulkiisa Brazil oo uu sheegay inaanu xitaa kulamadiisa hadda kadib daawan doonin xidgan oo ah mid ka mid ah laacibiinta ugu farsamo badan ee soo maray taariikhda xulka Brazil ayaa u dhaliyay 33 gool 99 kulan oo caalami ah oo uu dalkiisa matalay 1999 ilaa 2013 yeelkeeda 44 jirkan ayaa imika waxa uu sheegay in uu faraha ka qaadi doono xulka Brazil oo aanu daawan doonin Copa America isagoo ku eedeeyay in aanay lahayn wax hoggaan ah
waxa ay xil murugo ah u tahay dadka jecel kubadda Brazil wayna si adkaanaysa in la helo shucuurtii ciyaarahan lagu jeclaan jiray dabcan kuwani waa mid ka mid ah kooxii ugu liitay ee sanadihii ugu dambeeyay soo maray xulka Brazil ma jiro hoggaan la xushmeeyo waana ku celinaya bandhigeenu waa kii ugu liitay ee aan abid arko waana ceeb sida darteed waxaan ku dhawaaqayaa is-casilaadeeda mana daawan doono hal ciyaar oo ka tirsan CONMEBOL Copa America mana u dabaal degi doono haddii ay guul gaaraan dadow halka ayay iga agtahay intii igu filan waan hayaa ayuu Ronaldinho ku soo afjaray qoraal dheer oo uu soo dhigay degalkiisa Instagram maxamed xaaji hadal same tv